wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirsaaq Cali ayaan ayaa magaalada Baran ka dhagax dhigay xarunta maamulka gobolka Baran iyo sidoo kale saldhigga booliska ee gobolkaasi laga xukumi doono. Dhagax dhigan labadaasi goobood ee muhiimkaana waxaa ugu horreynba ka hadlay isla markaasina wasiirka uga mahadceliyey dhagax dhigiisan uu sameeyey maayilka degmada Baran iyo sidoo kale barasaabka gobolka Baran. Wasiir, halka waxaan ka dhagax dhignay gurigii gobolka boosakan dowladda hoose ee degmada Baran baa bixisay oo ugu baaqday ugu deeqday gobolka. Insha allahu markaa waxaan jecel lahay in si dhaqso ah uu u dhismi doono mar haddii aad wasiir noo timo oo noo dhagax dhigtay wasiirka cadaaladda. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo gobolka yimi xaruntii gobolkana noo dhagax dhigay, arkayna intaa inaan ku shaqaynayna meelo ku meel gaara. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maayarka degmada oo isaguna goob bagcadda bixiyey. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirsaaq Cali ayaan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leeyihiin labadan goobood ee maanta Baran laga dhagax dhigay, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono. Waa nasiib wanaag maanta inaanu dhagax dhignay. Waxaan u maleynayaa dowladduna inay ogaan doonto insha allah maanta halkan bay ka arki doonaan, insha allahna sida ugu dhaqsaha badan ay u dhisi doonaan. Xagga markaan ka imanayeyna waxyaalihii aanu ku soo ballannay dowladda oo aan wakiilka uga ahay mudane Muuse Biixi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayay ka mid tahay inaan ogaano baahiyaha gobolka iyo weliba maartay meelaha ugu muhiimsan. Xarunta gobolku miisaaniyaddii ku jirtaa waa laydin dhisayaa, waa wax walba qorshaha ku jiray. Waxaan fududeynay iminka waxa weeye inaynu isla garano goobtii laga dhisi lahaa. Halka saaka waxaanu dhagax dhignay xaruntii qaybta booliiska. Haddii aanu gobolka amni ka jirin oo ammaan ku sugnayn, bini aadanku kuma noolaan karo. Mashaariicdan iyaga laftoodu waa mashaariic miisaaniyadda ku jira oo insha allah dowladdu ay dedejin doonto oo hore loo dhisi doono. Intaasi kadibna wasiirka iyo wafdidii wehelinaysay waxay kormeer ballaaran ku sameeyeen cisbitaalka guud ee degmada Baran, isagoona wasiirku qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalkaasi booqday. Sidoo kalena waxa uu wasiirku booqday goobaha waxbarashada oo ay ka mid tahay xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka Baran, waxaana goobihii uu booqanayay wasiirku warbixino kala duwan ka siiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Baran iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Baran. Isbitaalkan waa isbitaal keliya oo gobolka maartay ka howlgala isbitaal ahaan, waa isbitaal aan ku tiirsanayn waana saax maamula oo support ka hela maamulka. Waa isbitaal ku tiirsan community-ga mandaqada. Aan isbitaalka wixii hortaagan laga horqaado oo wuxuu xaq u leeyahay loo soo daayo. Gobolku iskuulladiisu waxay u kala baxaan primary iyo secondary. Primary-yada iyo secondary-yada marka la isku daro waa 6. Tirada macalimiinta gobolka ka howlgasha waxa weeye 368 macalin. Waxa bay roolka ku jiraa 132 macalin, inta kale waa unpaid. Baahiyaha waxbarashadu marka inta aan kaga baxo xafiiskaygan markaan ka soo qaato, xafiiskaygan waa kiro oo waxa weeye kiraanka bixiya hadday leertahay iyo hadday inkastoo hadeerta wasaaraddu ay hawshiitaa ay ku jirto oo ay wadaan barnaamijka. Waxaan u malaynayaa waxa ugu dhaqdhaqaaqa badan ama ugu waxqabadka badan meelaha aad martay waxay noqonaysaa wasaaradda waxbarashada. Gabagabadii wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirsaaq Cali ayaan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ujeedkiisu inuu ahaa siduu ugu kuurgeli lahaa xaaladda guud ee gobolka iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta kala duwani. Diyaar bay u tahay, waa sababtana keentay inaanu maanta soo eegno u kuurgallo xaaladda gobolka, ahayihiisu dhan eegno cusbitaalka quramaahe meel kasta warkeeda helo xogteeda helo dabeedna idinka qaadno oo geyno. Hadda kadib waxa weeye tii waxay la tahay cid oranaysa la iima sheegin iyo ma ogeyn ma jirto baan u malaynayaa. Ribootkaas iyo ribootada kolan ka qaado xafiisyada kaleba si hagar la-aana baan u gudbinayaa. Waana hubaa dowladdu dalka inanay meel la meel ka jeclayn, inanay meel la meel ka jeclayn, laakiin arrimo farsamo oo dib u dhac ugu yimi gobolkan
مرحلة بدن سيكا سباها تي دباتو وحن مرينا يا انت بدن ان دوا دباتي اللي سكو وداغو اسكتشرت بنادم وخير كان هو وداغان دباتي دا هو وداغان وحن مرينا يا واحد دبرتي وحي على اللي سكو وداغو إيمان كان الدولة الديار وحيوتها إن لا دم يقول حللو عبد الرحمن أحمد السرستار تي في ورارك قبل كبرن.